السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة متاع عافيمات عاو حان سميسانا حلوة دي ايدا والكاس وحا يقول شري بيو كاسنا شاهي ندمك هيل كيون سوشي ده ايو اوليف اويل او لو بيكين كالو تلقلي ايو فراينكا حان كالو كتر سنايا كون ستاج ايو سكرتي ميوشان كاب كاسنا استعمالايا شنكو بسكران كسو عبرتي ديكسيغاس ku soo darayaa ee 3 koob oo biyo marka dibkan soo saarayaa hadda waxaan diyaarsanayaa cornstarchki hal koob aan ka cabirtaan baaqula isku soo shubtay waxaan ku soo darsanayaa marka aan ku qasaayaa shaahi shaaha waa hal koob camal si fiican aan u qasaayaa kadibna biyihii iyo sokorta oo ii soo karkaray aan ku tartiib ugu soo darayaa anigoo gacanta kalena gacanta kalena anigoo ku qasaayaa aan ku soo darayaa marka maasha Allah maalinta weyd markaan buskud oo ciida aan ugu talagalay soo geliyay waxaan ballan qaaday inaan xalwo soo gelin doono waan ka cudur daaranayaa waqtiga ii saamixi waayay inkastoo aan caawa go'aansaday maadaama barri ciida ay tahay inaan reerkayga u sameysto ciddii kaloo ka faa'iideysanaysana waxaan go'aansaday inaan la wadaago laakiin caruurtaydaan u sameeyay reerka maadaama u yiday tahay inkastoona saa'id looga jeclayn guriga laakiin waa iska traditionkii hadda marka waa soo qasaayaa oo weli inaad si fiican u walaaqdid weeye oo aad qastid inaana qastaanka macnaha ka joojinin salkay qabsanaysa haddii kale halka wuxuu ugu dhibadan xalwada hadda ruux kastaa sameyn kara xalwo laakiin saaq wuxuu ugu dhibadan waxa waaye kurtaagnida iyo inay khatarteeda ay badan tahay oo hadhowti inay ku gubta laga yaabo ani hadda waxaan ku ceentay xalwo badanna sameynayay laakiin waa khatar marka hadda waxaan kusoo darsaday qaadada yarta haabkeeda oo huruud ah ama tumrik waa huruuda loogu talagalay cuntada in lagu darsado iyo spiceska marka huruuda waxaan u isticmaalayaa color maadaama aan isticmaalaynin food coloring-ka inuu natural yahay in kala ma ogi iyo wuxuu ka yimid laakiin marka saas awgeed huruuda isticmaala bedelka marka huruuda iyo shaahi color waxay soo saareen aad u fiican oo jaale saaidan aan ahayn oranjina aan ahayn maasha Allah marka aniga maan digsigeena wuu dheer yahay xalwo badana ma karanaynin laakiin waa khatarteeda leedahay runtii inay kugubta laga yaabaa hadda saliidda waa 2 koob camal waa kusoo dhameynayaa saliid oo dhan saliidda dhib malaha hadhowti gadaal markay diyaar tahay oo karto saliidda dhan way soo tufaysaa oo way kasoo noqonaysaa marka waa ka dhuray saliidda qaadintaa qaadatid marka maasha Allah saliidda dhan aan kusoo dhameynayaa marka halka wuxuu xalwada ay ku xuntahay oo kaliya ama aan lagu dul qaadan karin inkastoo mar walba la karsanin waa kurtaagnidaas iyo inay ku gubto inaad ka cabsanaysid hadda waxaan kusoo darsaday heelkii haafkiisa iyo haaf iyo nutmegkii haafka kalena gadaalan kaga dari doonaa marka waa inaad kurtaagnaatid hal daqiiqo kama dhaqaaqaysid meesha haddii kale kaga gubanaysaa oo ana saas aa uqasiis mar walba salka inay kaaga qabsato ma rabtid waa inaa isdhex marinays mar walba marka maasha Allah way hadda biyihii way soo adkaatay oo xoogaa laakiin kow ma joogto xoogaa fiirigana wuu dheeraa aada u dheera waqti dheeraan kortaagnaa laakiin waa soo gaabiyey aadan u gaabiyey hadda waxay bilaabaysaa inay soo tufto saliidii ay kor soo marto laakiin sawiri diyaar ma aha hadda waxaan kusoo darsaday heelkii iyo naadmeegii intii ugu dambeysay marka waxaad ku garanaysaa inay bislaatay saliidii oo kasoo kormareysa iyo markii qaadada aad dhex marinayso qaadada soo wada raacaysaa digsiga salkiis waa arki kartaa marka aniga maanta waxaan ku darsanayaa sisin sisinta maadaama ay toaster tahay already
last minute aan ku daraa markay aan ka qaadi rabo. Hadda marka sisinta waa adiga laba qaada camal, wax badan kuma darin. Hadda marka bi saliidan ka miiraya oo ka dhuraya kadibna waa gadinaya insha Allah. Xaaladdeen saar ku soo baxday, masha Allah aad u fudud tahay karinteeda, laakiin waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Masha Allah, hukuma santiin daawashadiina. Hadii aad fiiro kashin walaalaha kala shar garay. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.